آله وأصحابه وبعض إخواني وأحبائي في الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحين أقول عشر كيني أي نكور رميني تاريخ ذي رسولك عليه الصلاة والسلام رسولك مركي وحي قال لك سود شيء يو سيدي ومركي هور أرجح أبو أبورمي iy nabi kaleey salaatu was salaam in dib loo faray inuu kaco oo dadka xaq ugu yeero oo runtii u digo ayaa casharkeenii ugu dambeeyay inoogu dambeeyay waxa bilaabantay muddada kadib marxaladii daacwada ee rasuulku kaleey salaatu was salaam ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir ila rasuulku kaleey salaatu was salaam waxa la faray inuu digo oo runtii dadka ugu digo sidaynu ognahay mujtamacii loo diray rasuulka kaleey salaatu was salaam ama bulshadii quraysheed iyo carbeed ee waqtiga uu ka dhex kacay waxay ahaayeen dad burburay oo dhinac walba ka burburay oo ay ugu horeyso inay caabudi jireen wax walo qofku u jeclaado. Qabiiladu waxay lahayd sanam, haddana jilibka qabiilada ku xigaa wuxuu lahaa sanam, haddana jilibka yar ee kasii hooseeya wuxuu lahaa sanam, haddana gurigu marka uu keligii yahay wuxuu lahaa sanam ka dhexeeya, haddana qof waliba shayga uu jecel yahay ayuu gaar u siin lahaa. Walidaalik 306 sanam ayaa yaalay kacbada. Intaasi waxay ahayd intii waaweyneyd ee ay runtii isku waafaqsanaayeen. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam hawl يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا إن دتك أو إلهذو إلهي أو كلي عابدة والليبان إسانه شيء آذو على الصباح. رسولك عليه الصلاة والسلام حضوني إن أكبلابه إهل كيس. ولذلك وحوجه الرميسي سدى علمذو أي إسكوا فقسيهن خديجة بنت خويلد رسولك عليه الصلاة والسلام وحكلو رسولك الرميي زيد بن حارسة بن شرحبيل الكلبي ويسقنا أها إنا لشقي رسولك عليه الصلاة والسلام وحكى لرمي رسولك عليه الصلاة والسلام علي بن أبي طالب بن عبد المطلب أها نبقى إنا ذيركي ومركي هو رسولك عليه الصلاة والسلام وحن صوشقنا أبا طالب إنو لو ريقو كريي مركي ورسولك عليه الصلاة والسلام قرية شيء علي بن أبي طالب وحو هادتكي مدام أذيركي عرورتو أي كبضان تهي تدكي وسوري شيء أيا وكمدها. ولذلك علماء وحي لأهضائية ضدك مسلمين توقوه الرمي هادي دمر كان لقطو خديجة بنت خويل هادي أي عرورتو لقطو علي بن أبي طالب هادي أي نقطو ضدكي شقالها زيد بن حارس هادي أي رقا لقطنا أبو بكر بن أبي قحافة. ولذلك رسولك عليه الصلاة والسلام سيد دعوته وأصغه تدكو إسكو مدماها حقا كرتدا إيا أركتدا إيا علمك إيا عقلك إيا قرشدا إيا وحقبتك. ولذلك رسولك عليه الصلاة والسلام قريش بو سيدا أو إيغي وحي سيرياد وحكو آمين كرتا وإساقنا كيني كرا ضدك له وقيمة له وكرتي له ودين تحبارة. ولذلك رسولك عليه الصلاة والسلام أبو بكر بن أبي قحافة أو مجعيس الورنت لعبد الله بن عثمان أي أويا لرسولك عليه الصلاة والسلام. أبو بكر فعلا هرنا وإنه قور هني وحرنتي كدرت رسولك عليه الصلاة والسلام وحان تاجرة وباع مشترية وضدك أورده وحكي بيه مثلا حافظ أوكل دكان كأوغوين أما بخار كأوغوين meesha la degan yahay dadka oo dhan baa ku xiran laana waa qof wax iibinaya wixii loo baahnaayo oo dhan haya. Walidaalku wuxuu aan intaa jira Abu Bakar oo dadku ay ku wada xiran yihiin xagga tijaarada. Waxa uu runtii ahaa nin raxiima aad u raxmad badan oo allahumma salli ala muhammadin aad iyo aad u dhibirsan. Walidaalku waxa weeye bashar baynu nahay qofka bini aadamkii waxa uu u ishaa daa'iman qofka u jilicsan ee runtii u dabacsan.
waxaanu ahaa nin dadka tabantaabiya ha raxmad badnaado laakiin dadka oo dhan qof wal oo wax u baahda dadka u sii tooga qumiya ayuu ahaa almuhim abubakr bin abi quxaafa saxaabigaasi radia allahu canhu ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay qaabka uu doonayo rasuulku inay dacwadda u fito oo maxay tahay in haldoorka dadka ee wanaagsan la soo ururiyo oo diinta ay soo galaan iyaguna sidaasi ay diinta u sii fidiyaan waana marxaladii sirriga ahayd oo saddex sannadood ahayd ee aan la doonayn ilaa inta ay diintu adkaanayso oo xikmad iyo caqli in lagu daro ay tahay sidii uu isticmaalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waficlan waana waxyaalaha ay tahay maanta in dadka muslimiinta ah ee diinta u ololeeya in runtii ay kaga daydaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam abubakar wuxuu yidhi cabdiraxmaan bin cawf assuhri wuxuu yidhi sacad bin abu waqaas ayuu u yeedhay wuxuu yidhi cusmaan bin cafaan oo min bani umaya ah wuxuu yeedhay dalxa bin cubayd allah oo runtii ah min bani tiim wuxuu yidhi siciid bin usayd oo runtii ah min cadi bin nawfal walidaalik waxa weeye marka loo eego quraysh dadkii haldoorka ahaa xataa xagga reerahana waxaad moodaysay in uu tilmaamayay leanno qabaa'il bay ahaayeen islaamku muu diidin qabaa'ilka wuu sugay oo wuxuu inoo diiday in loo isticmaalo dariiq qaldan laakiin in wanaagga loo isticmaalo ayaa runtii diinteenna ay nafartay walidaalik waxa weeye xataa xaggii qabaa'ilka ahaa ayuu ka xusay waxaa ka mid ahaa zubayr bin cawaam oo runtii aynu ognahay nebiga calayhi salaatu wasalaam in ay ilmaabti ahaayeen walidaalika waxaa la yidhaahdaa tobanka casharada tobanka jannada loogu bushaareeyey tobankaba abuubakar mooyaane inta kale abuubakar baa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab uga dhigay waxaa ka mid ahaa dadkii runtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu horreeyey gacantiisa soo galay abuu salama bin cabdilasad oo runtii almakhsuumi oo nebigana xagga naasnuujinta ay ka walaalo ahaayeen waxaa ka mid ahaa alarqam binu abi larqam oo ficlan ay isaguna reer bini makhsuum ka mid ahaa walaakiin isagu inta uu sii dheer yahay ay ka mid tahay allahuma salli calaa maxamed wuxuu ahaa ninkii lahaa daartii ku taallay safa oo yacni ma garatay buurtaa safa oo koono markaa maka ka ahayd waana ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshiisa uu dadka rasuulka ku ururin jiray ee casharada uu runtii ugu akhriyi jiray waxaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumeeyey faatima bintu lkhataab oo cumar bin khataab ay walaala ahaayeen waxaa ka mid ahaa khabaab ibnu lard oo runtii saxaabadii jiljilicsaneyd ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa cabdillaahi bin mascuud alhudali wa ficlan sagaal iyo soddon ilaa afartan ayay ahaayeen xaqbadii ugu horreysay ee tiradii ugu horreysay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu runtii ururiyey sidaasaa dabeeta dadku ay isdaba socod ay runtii usoo islaamayeen wakhtiyadaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa runtii la faray inuu tukado oo allahuma salli calaa muxamedin salaad ayaa la faray inkastoo culimmadu aanay salaada dee waajibka waxaynu ognahay markii israha iyo micraajka kadib unbaa salaadii la waajibiyey laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad baa la sii faray intii ka horreysay israha iyo micraajka waxaana runtii daliil u ah wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar ilaahay nasax baa lagu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam gelinka hore oo aroortii iyo habeenkii oo cishaayigii walidaalik waxa weye rasuulku wuxuu ka bilaabay salaad laba ragcadood oo aroortiiya iyo laba ragcadood oo habeenkiiya ayaa bilowgii salaadu ay ahayd inkastoo runtii aan lagu waajibin muslimiinta laakiin waxay ahayd salaadii uu bilaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam riwaayad badan waxay tilmaamayaan in jibriil uu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo runtii weysada uu baray istijada uu baray rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo aayaddaasi ay la socotay qaabka uu tukanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam walidaalik
saxaabadu way israaci jireen oo shicbu bani haashim rasuulku diinta wuxuu ka bilaabay maadaama quraysh ay qabaail ahaayeen si loo ilaaliyo shicbu bani haashim waa jeexjeexii reer bani haashim macnaheedu waxa weeye waa xayigii waa xaafadii ay deganaayeen reer bani haashim ayaa uu ku tujkin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam quraysh de waxay ahaayeen dowlad dhisan oo dunida oo dhan xarabka carab oo dhan bay isugu iman jirtay walidaalik waxa weeye maadaama dunida oo dhan ay isugu timaado oo halkaasi ay ka mid yihiin fufkii xadaaradeed ama muxuu ahaay ilbaxnimadii waqtigaa jirtay ee carabeed oo dhan iyagu ay asal u ahaayeen sababtuna ay tahay waxay ilaahay diinta ugu doortay waayo dhexdii carabtii ku yaalla dunida oo dhan muslimiintu waxay aaminsan yihiin geographically sida uu ka warramay ninka loo yaqaano Saqluul al-Najjaar oo runtii nin cilmul geolojiya doctorah ku sita oo runtii nin Masri oo aada u caalima waxa la leeyahay dunida joogo dhan buu isu yimaad waxa la leeyahay wixii dhulka ilaah waxbaan ka aqaan yacni gaalay islaam wuxuu bal isu kaalay waxay iga dhaadhicisaan makii inaanay bartanka ahayn laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa makii inay bartanka tahay dunida oo dhan almuhim waxa weeye maadaama makii ay bartankii tahay dunida carab oo dhanna ay asal u ahayd islamarka xaramkii ay iskugu imanayeen carabi markiiba de istidlaac bay samayn jiray markiiba warkibay soo ururiyey waxay soo ururiyey in nabiga calayhi salaatu wasalaam diintiisa ay fiday in rag badan oo haldoori ay diintii galeen in allahumma salli ala muxammedin maalin walba wax ku kordho mooyaane wax ka dhaca aanay jirin dabeeto go'aan bay qaateen go'aanadii runtii ay qaateen waxaa ka mid ahaa in runtii lala dagaalamo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la socotaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintu markii ay halkaa gaadhay oo sanadkii saddexaad uu u dhammaaday waxa uu bilaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam in uu dacwadii iclaamiyo kolo haddii qureyshina ogaatay cid laga qariyaa aanay jirin waa in dacwadii uu kor u qaado rasuulku calayhi salaatu wasalaam walidaalik markii ay soo degtay aayadda ah wandir cashiirataka alaqrabiin waxaad u digtaa qaraabadaada dhow baa la yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam yacni ka bilow ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu bilaabay in runtii uu dacwadii u wada sheego wixii isu keenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam reer bani cabdilmudalib iyo reer bani cabdimunaaf maxamed bin cabdillaahi bin cabdilmudalib bin haashim bin cabdimunaaf bin qusay walidaalik waxa weeye ilaa awoogii saddexaad buu meel ilaa awoogii afraad buu meel iskugu keenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam shan iyo afartan ka mid a oo haldoorkoodiiya rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa la hadlay warkana dii hore waa loo sii hayay waxaa runtii la yidhaahdaa waxaa maalintaasi hadlay abulahab marka wuxuu ku yidhi waad og tahay waxaad samaysay marka yani saba'ta can diini qowmik yani tolkaa dee waa adigii diintoodii waad khilaaftay oo diin cusub baad keentay annaguna awood uma lihin inaanu adiga ku difaacno oo runtii hadalkii buu aada ugu adkeeyey laakiin bal iska wad waxaad sheegaysa oo kale hadal noocaasu ku yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam waficlan tolkii buu la hadlay wuxuu yihi war maanta ugu dhow yahay intii cid kale ay la dagaalami lahayd ee xoog ku qaban lahayd innagu aynu xoog ku qabanno ayaa runtii abulahab yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu aamusay oo runtii markii hore muu hadal oo dee adeerkii oo abulahab maxaa loogu bixiyey wuxuu aha nin baa la yidhi wejigiisu aada u iftiimayo oo nuurayo ayuu ahaan jiray walidaalika waxa weeye abilahabin waxaa loogu bixiyey kii wejigiisa ololayay yacni quruxda badnaa oo nin gadh haybadle ayuu ahaan jiray waficlan rasuulka calayhi salaatu wasalaam jaar bay ahaayeen guryahooduna way isku dhegsanaayeen marka dee adeernimadii kasakow iyo jaarnimadii iyo da'dii iyo wixii oo dhan iyo isagoo rasuulka dacwaddii ku cusub tahay rasuulku markii hore wuu aamusay laakiin markii dambuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam la hadlay markii uu rasuulku ilaahay ammaanay ee uu ilaahay nasahay subxaanahu wa tacaala ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yidhi ina ar-ra'ida laa yaktibu liahli ninka sahanka ihi ee dadku ay dirtaan ee hogaamiyihii tolkii been uma sheego ilaahay baan ku dhaartay waxaanay rasuulkii ilaahay
ee ilaahay subxaanahu wa tacaala idin soo diray idinka si gaar ah dadka oo dhanna ilaahay u soo diray ayaan ahay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa dhiman doontaan sida ma garatay u seexataan waana la idin soo saari doonaa sida ma garatay marka aad soo toosaysaan aroortii habeenku waa yacni dhimasho yar baynu dhimannaa habeenkii dabeeta sidaa u soo toostaan oo kale ayaa la idin soo saari doonaa waana la idin xisaabin doonaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam rasuulku sidaas uu waaniyey abu daalib ayaa runtii hadlay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam marka horeba garab u ahaa wuxuu waanu aqbalnay nasiixadaadii kuwana waxa weeye waa tolka oo waadigan u yeedhay oo u sheegay buu ku yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam anigu waxaan ku leeyahay ku soco wixii ilaahay ku faray waxaan ahay mid ku ag joogi doono ku ilaaliya intii awooddayda ah inkastoo aanan jeclayn inaan ka leexdo diintii aabbahay cabdilmudallib macnaheedu waxa weye cabdilmudallib diinta quraysheed buu igaga tagay laakiin waan ku barbar taagnaanaya oo waan ku ilaalinaya abu lahab ayaa yidhi runtii intuu aad iyo aad u qayliyey haadihi wallaahi sawa taasi waa ceeb buu yidhi in diintaa la qaataa inankaa yar ee aynu adeerka u nahay uu wadaa waa ceeb ku dhacaysa reer bani haashim imikaan idiin sheegaya ee gacmaha aynu ku qabanno xoog ha lagu qabto khuduu calaa yadayhi imika yacni xoog gacmihiisa aynu xoog ku qabanno buu yidhi haddii aad doonaysaan intii aan cid kale aanay runtii naga qaban marka abu daalib baa u jawaabay wallaahi lanamnacannahu maa baqiina ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi waxaanu nahay qaar ilaalin doona inta aanu sii jirno yacni abu lahab iyo abu daalib labadooduba diintii aabbayaashood bay haystaan ee ishraaka ahayd haddana ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa siduu ugu gargaarayo ficlan isagaa yaqaan walidaalika waxa weeye abaa daalibna wuxuu yidhi waanu kaa yacni celin doonaa inta aanu nolosha ku noolnahay oo waanu ku barbar taagnaan doonaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwaasi waxay ahaayeen reer bani cabdimunaaf intii ugu fogay maalintii dambe rasuulku calayhi salaatu wasalaam buurtaa safa ayuu dhakadeeda istaagay rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ka duulaya in qaraabadii uu sii wado markii hore in kooban bay ahayd dabeetna wuxuu doonay in quraysh oo dhan uu u yeedhay nabigu calayhi salaatu wasalaam rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi yaa bani fir yaa bani cadi ibnu nawfal adigu yaa bani suhra yaa bani asad yaa bani kad qabaa'ilkii oo dhan buu yeedhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaanu runtii ka bilaabay yaa bani fihr fihr waa quraysh weyn waa odaygii tobnaad weyn ee aynu ka warramaynay bilowgii taariikhda qurayshay buu yidhi dabeeto reer reer buu usii kala qaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhammaantood nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu doonay inuu la hadlo waxa uu ku yidhi bal ka warrama law akhbartukum anna khaylan bilwaadi turiidu an tugiira calaykum akuntum musadiqiya yacni haddaan idin idhaahdo waadigaasi dee waadiyo badan baa markaa soo geli jiray maka waxa soo socda fardo oo doonaya inay ina galaan ikhaara ma garatay habeen marka la miro inay ina miraan doonaya bal ka warrama haddaan idin idhaahdo midhiin qaar ay rumaysanaya qaaluu nacam haayo kugumaanu ogaanin bay idhaahdeen inaad been dadka u sheegto ayay ku yidhahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam maa jarabna calayka ilaa sidqa fainnii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddaba waxaan idinka digayaa cadaab soo fool leh hortiina taagan baan idinka digayaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wa ficlan xikamka masalan bani aadamku waxaa laga yaabaa inaad ka cabato gurigaaga oo ku xaasidaya oo qayb ka mid ay jirto waxaa laga yaabaa inaad ka cabato jaarkaaga waxaa laga yaabaa inaad ka cabato qofka cid kuugu dhow oo weliba aad raxmad iyo naxariis iyo wanaag aad u hayso laakiin waxaasoo dhani waxaa kaa qancinaya dhusuusta wixii ku soo yimi walidaalika abu lahab ayaa istaagay tabban laka alihaada jamactana hoogaagii waa adeerkii oo gurigoodu labadooda guri isku naban yihiin oo cid ay iskugu dhow yihiin oo dee kii tabantaabin lahaa tabban laka alihaada jamactana wuxuu yidhi hoogaagii
ma waxaasad noo soo ururisay buu yidhi oo aad maanta intaas oo dad aad isugu keentay walidaalik qofka muslimkii waa inuu gar sheegto nusuustay ku taala ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka hadlay ولذلك هو القرآن كمثلا إن أنا أرد أبوسين هذيل لقوا على أنتوا ما يعني هو وحلقا شيء وإن بني آدم كونوا قرشكته ولذلك رس إلهي بأوتشو أبي أبو له طبت يد أبي لهب وطب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات له إلهي بأوتشو أبي سبحانه وتعالى ولذلك رسولك عليه الصلاة والسلام مد وحلا تصيا إن الله بربر تاجيها مد وحلا تصيا لين بريا qofka hadii yaacni waxa weeye la weeraro xaq waxaad u leedahay inaad gar sheegato oo aad tilmaanto ilaahay subxaanahu wa ta'ala abi lahab wuxuu gacmihi abi lahab ayaa hoogay wa tabba oo hoogay ma aqna anhu maluhu wa ma kasab maalkiisi iyo wixii uu shaqeystay midna waxba ka tarimaayaan ba ilaahay subxaanahu wa ta'ala wa mar'atuhu hammalata al-hatab ummu jamila يعني بنت حرب وهو أبا سفيان بن حرب بي ولا الله هاي قريش شنتي نين أتلين شلي لك شناد أي ولا الله هاي أبا سفيان بن حرب أم جميلة ويضنا أحد كبرت لبضنا طريق يرفع عضي بقرتي نين كده أي أحد وأن كنتي كتشوكسن ورسولك عليه الصلاة والسلام لبضنا كويسة إيضنا إلهي سبحانه وتعالى وأجواب وامرأته حمالة الحطب قبل يسيو كل شقي سنة حاب حمبار كبطني دما إلهي إيضنا وإلى راعي دونتا نارتا وقلي أبي لهب مدام يكهر ما دين رسولك عليه الصلاة والسلام رسولك عليه الصلاة والسلام تدك أدبو الله أطلي أو قريش أوردن أيو الله أطلي وحنا رنتي إريدي سي كمدها يا معشر بني كعب أنقذوا أنفسكم من النار يا فاطمة بنت محمد أنقذي نفسك من النار يعني أنت إلا أحد رسولك عليه الصلاة والسلام وكسو هلق بصدي إن أنتيس وركو بني كعب يعني وقبائل كيور رب الله الله رسولك عليه الصلاة والسلام هذا لو حسو قرسي إلا إن أنتيس وولي هيا فاطمة وقدع يريد ولذلك رسولك عليه الصلاة والسلام أقباني شرتي وشقين شرتي ودائما أكتوبي شرتي وهي إيادة كدن بيسي رسولك عليه الصلاة والسلام هبليه صوردن لح بلاد أي كدن بيسي كوة هراء أوردن وي كهر دنتين هبلها إيه نمضى أوردن سيدي عن هراء تلمان فادي مبالسين وليد رسولك عليه الصلاة والسلام قيل داسي خير كبطنيد النبي عليه الصلاة والسلام أو كباقي قريش رنتي وحا أي كل قطي أرين آدي آد وقف جعسة طبعا تدقال بيقات رسولك عليه الصلاة والسلام مو جوجين فاستع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهسئين آيات دي كلاسو دكتي الله فاستع بما تؤمر عدي وحي الله فري فاستع كل واق بما تؤمر وحي الله فري يعني حد وحي قال لي ضدك أدو شيء كرتو وأعرض عن المشركين كوا مشركين أنا كتشيتسو يعني دب كقول نقول إن بلدي رسولك عليه الصلاة والسلام إنا كفيناك المستهزئين أنا قا أياك هاقف لن كوا كقول دي الليلي أيا لقول رسولك عليه الصلاة والسلام وفعلا قد يدى سوحا إكنت إن قريشي أي قادة تدقال عد ورودي آدي آد صافرة وإلهي سبحانه وتعالى وكجور رمي أتواسوا به بل هم قوم ضاقون يعني طريقين أي ولطق على ما يعني إن بدن إلهي سبحانه وتعالى وكور رمي وحرنتي حسد مدن قريش شوي شرتي اللي وحيا هين قبائل اسكحلن أي نري عرب وردم بيحطن وهاي شرك بي لهذا المحل ويلا أرنك هو نقاط كاذي رسولك عليه الصلاة والسلام دين تسوى تصوي في ذيسا وحكوا عن صدين إن هنتي الله الظلال أبا طالب وفت آد علص رفيع المستوى ليلة وفت علص وقريش شني الله باتنن ورقي وقعت كاية رفيع المستوى أي الله الظلال أبا طالب أبا طالب بيويرن
waxaan leeyahay abaa daalib waad ogtahay idinkaan loo tali jiray haddaad tihiin reer bani haashim taladana waanu idinku ogol lahay laakiin ma yeelayno yacni waxa weeye in aad diintii aabbayaashay aa bedeshaan walidaalika waxa weeye abaa daalib waxay idhaahdeen laba mid unbaad keenaysa inaad tiraahdo inankaasaan raaco anna waan isku wadaanu nahay iyo inaad magaratay inankaasi gacanta naga soo geliso iyagoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam riwaayad kale waxay odhanayaan waxay u keeneen yacni inaan la ydhaha cutayba oo runtii waxaa la ydhaha quraysh raggii ugu quruxda badnaa ugu kartida badnaa inanbay soo xuleen quraysh oo dhan ay ka soo dhex xuleen way leeyihin war hadday inaan jacaylkaa tahay hebel baa rasuulka u dhigmo xagga quruxda xagga kartida xagga akhlaaqda xagga garashada dee inankaaba aanu ku siino oo waxa weeye hadday inaan jacaylkaa tahay nagu soo wareejiy nebiga calayhi salaatu wasalaam